كحنو بدا حستو 24 تي في madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta wareegtay madaxweynaha oo ku taariikhaysan 4-da bisha 4-aad 2020 uu xafiis madaxweyne u fidiyay maxaabiista dambiyada aan aadka u cusnayn ku xukuman ee xabsiyada Soomaaliland ku xidhan waxaana wareegtada madaxweynaha oo nuqul ka mid ahi uu soo gaaray xafiiska warqabadka ee telefishinka badacaas u dhignay sida tan wareegta madaxweyne xafiis markaan arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad xumin shanaad markaan arkay xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 149-aad markaan tixgeliyo warbixinta taliska guud ee ciidankaas duubta ee ku taariikhaysnayd 23-ka bisha 3-aad 2020 markaan arkay soo jeedinta xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka kuna taariikhaysnayd 23-ka bisha 3-aad 2020 markaan la tashaday hay'adaha ay quseyso waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan xafiis guud u fidiyo maxaabiista dembiyada aanad ku cusnayn ku xukuman ee xabsiyada dalka ku oo tiradoodu dhan tahay 574 qof. Xafiiskani saameyn kuma laha xuquuqda madaniga ah iyo raadka ciqaabeed ee ka dhalanaysa dembiyada ay ku xukuman yihiin sida ku xusan qodobka 29-aad ee xeerka ciqaabta guud, waxaana xafiiskan fulinaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyadoo loo raaciyo liiska maxaabiista iyo shuruudaha wareegtadan ku lifaaqan. Allaa mahadle, waxaana ku saxeynaa wareegtadani madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. وعلمي محمد عمر المراج والركة تلفزيون كبدعز هرقيسة.